siminaar ku saabsan dib u heshiisiinta bulshada ayaa loo furay haweenka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxa inoo haya wariyaheena Maxamed Cali Cumar Jubba. Seminaarka oo 24ka bishan ka furmay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta uu socdo waxaa haweenka ka qayb galaya lagu barayaa casharo ka tarjumaya sida ay ugu qayb qaadan karaan dib u heshiisiinta iyo nabadda gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay ka qayb galayaan haweenka kala yimid 8 degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana loogu magac daray "Hiigso mustaqbalkaaga." Gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim Ibraahim ayaa wasiirada ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku soo dhaweeyay degmada Afgooye. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in haweenka ay door muuqda ku leeyihiin nabadda iyo horumarinta dalka. Ummad walba oo dunidan ku nool waxay jeceshahay in mustaqbalkoodu uu wanaagsanaado, laakiin waxaa ka horreeya inaad adiga go'aansatid marka ugu horreysa. Barnaamijkan barnaamij kor la idinkaga keenay ma ahan, degmooyin ayaad ka kala socotaan ergooyinkiina. Wasiiro halkan waxaa jooga raba inay markhaati ka noqdaan gobolka Shabeellaha Hoose inuu qalalaasihii ka gudbay iyadoo ay hoggaan ku hayaan ururka haweenka degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolkan Shabeellaha Hoose aad arkaysaan oo baaxadan weyn leh guulaha dhinaca amniga ah iyo dhinaca nabadgelyada hadda laga gaaray iyo dhinaca dib u heshiisiinta ee annaga oo dhan maanta aan ku faanayno ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmaba, cid kale waxba kuma laha. Waxaa hormuudkeeda iskale oo aniga hortiina ka qirayaa haweenka gobolka inay kaalin weyn ay ka qaateen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya Faadumo Cabdiraxmaan waxa ay sheegtay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu kor u qaadayo tababarada la siinayo haweenka. Gabdhaha ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose waxaan rabaa inay gacmaha isqabsadaan 8 degmo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Madoobe Nuno ayaa haweenka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay in ay nabadda iyo dib u heshiisiinta ka shaqeeyaan. Waxaan bogaadinayaa horumarka ka muuqda dumarka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo ah dad abaabulan. Seminaarkan ayaa inta uu socdo haweenka ka qayb galaya waxa ay ka faa'iidi doonaan casharo muhiim u ah ka qaybgalka nabadda iyo dib u heshiisiinta. Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka Afgooye.